iyo xaqliga intay kala durugsayeen damirka xasuusto iyo diiwaankiina ugu taal diiwaankiina ugu taal diiwaankiina ugu taal diiwaankiina ugu taal Allah deeqaha baxshe dadkuna kala hooda badan inaan samir laga degdegin inaan loo duudin wax maqan wixii dihin lagu fikiro durusta waxaana baray durusta waxaana baray wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka galmudug waxaa nagala fadhiyay maxamed xaashi ama misbil waxay nagala fadhisaa maamulkii haweenka degmada dhalinyarada waxaa nagala fadhiyay xamdi odayaashi iyo bulshadii rayidka waxaa nagala joogo aadan maxamed hara wasaaraddii arrimaha gudaha federaalkii dabeeshiisiintana waxaa nagala fadhiyo agaasime yaxye dhinacayga midigna waxaa fadhiyo guddoomiyihii oo aan martida u ahayn su-aalaha ayagan ku bilaabi doonaa markii ka jawaabaan adigana fursada aadi sii doonaa hadduu ila iraada si aad su-aalo weydiisiin su-aashayda ugu horeyso waxaan weydiin doonaa hadduu ila iraado wasaaradda arrimaha gudaha federaalkii dabeeshiisiinta agaasime yaxye su-aashayda waxay tahay mudane agaasime wasaaradda arrimaha gudaha federaalkii dabeeshiisiinta maxay tahay dowrka kaga aadan in adeegyadii iyo maamulkii la gaarsiiyo heer tuulo ilaa heer waaxid dowlad goboleedka laga soo dejiyo degmadii la keeno bismillah anaga su-aashan ka jawaabaya wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah waxay dalka ugu qaabilsan tahay arrimaha federaaleynta dalka in loo dhiso istiidida dhammaystirkooda arrimaha dabeeshiisiinta maadaama dalka xoogaa in muddo ah dowlaanta ay jirtay dadkuna khilaaf badan ka jiro meelaha qaarkood si maamulka loo dadejiyo ama maamulka loo gaarsiiyo waxay qaabilsan tahay arrimahan xasilinta oo kale meelaha degmooyinka la xoreeya oo kale in maamul laga dhiso la geeyo mashaariicda arrimaha bulshada si dadka loo gaarsiiyo adeega bulsho waxaa loo baahan yahay in loo dhiso marka ugu dambeysa golayaasha deegaanka si loo helo maamul loo dhan yahay marka dowladda federaalka ee wasaaradda arrimaha gudaha doorkeedu waa inay samaysaa shuruucdii lagu shaqayn lahaa siyaasadihii haddii deeq wax la helo in si siman degmooyinka oo idil ay u siman yihiin dalka oo idil loo gaarsiiyo maamul kastana uu noqdo isku taya dhinaca tababarka in la sameeyo wacyigelinta hadda aan cadoqnimid oo kale wacyiga dadka oo siyaada waxay keenaysaa dadka oo soo jeeda waxay rabaana yaqaana waxa ka maqana yaqaana oo doorka dowladda federaalkana wax uga maqan isteedka uga maqan maamulka u jooga kumeelgaar haduu yahay duu rasmi yahana waxa ay u fadhiyaan ama meesha gaabis ku jira meel kastaba ay fahmaan sidoo kale waxaan isla su-aashaas su-aal ka agdhow aan weydiin doonaa hadduu la yidhaahdo wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka galmudug mudane agasime maxaa qorshaha idinkaga yaalo in adeegyadii lagu daadejiyo degmadii la gaarsiiyo maamulkii in degmadii la gaarsiiyo dhismihii golayaashii deegaanka ee heer degmo oo aan maanta joogno degmada caabudwaaq waa mahadsan tahay ciftaax waa su-aal muhiima wasaaradda arrimaha gudaha galmudug macluumaadkeeda informationkeeda siyaasadeeda wax bannaanka yaal waaye waad dareemi kartiin dowladda galmudug waxay leedahay lix degmo oo degmooyinkii hore oo 92 waxay ka horreeyey qorshuhu wuxuu ahaa in sanadkanba aan soo dhammayno dhammaystirka dhismayaasha golayaasha deegaanka laakiin caqabada ka yimid dadkii ku noolaa degmooyinka qabiilaadkii wixii caqabada ka yimid siyaasaddaas u hirgeli weyday marka sababtu wasaaraddu ma lahayn in maanta caabudwaaq yeelo weydo gola deegaan 10 jeer aan u nimid annagoo diyaar u ah laakiin dadkii ka imaa weyd laakiin siyaasadda wasaaraddu waa in degmo kasta ay hesho maamul ayagu ay soo doorteen oo dadka deegaanku soo doorteen maamul ku shaqeyhaya talooyinka iyo soo jeedimaha dadweynaha in degmo kasta ay hesho waa wax ka go-an wasaaradda
laakiin wasaaraddu waxay shaqadaas qaban kartaa markii rabitaanku uu ka yimaado dadka deegaanka. Degmada Kaalkacyo waxaa xasuusatay in gole deegaan loo dhisay sababtu waxay ahayd rabitaan ayaga ka yimid ay ahayd, waxaana fududeeyey jaalanjiga dhiggooda Budlaan markaas maaragtay ay sameynhayeen horumarro ay sameynhayeen si ay u jaalanjigareen ayaguna iska maanta door noocaasoo kale ay degmadoodu ay yeelato sabab u ahaa. Cadaadoo kale haddana waxaa laga dhisaa golihii deegaanka 90% shaqadii la rabay in maaragtay odayaasha iyo dadka deegaanka ku xiraa way soo dhammaatay. 10 dhimanaa oo wasaaraddu ay laheydna hadeera la wadaa. Rabitaanka markii example Cadaad markii la tagay maalintii koowaadba waxa odayaashu ay soo jeedeen waxa ka mid ahayd in la sameeyo golaha deegaanka inay u madax bannaanta wasaaraddu si seerta u soo qaybido. Waxay dhaheen annaga hiigsigeennu waa in aan maamul yeelanno, la soo doorto si aan uga faa'iidaysano mashaariicda iyo horumarrada ku xiran. Golihii deegaanka marka dadku waxay u fahamsan yihiin xildhibaanadii federaalka oo kala maahan waa dad la rabo inay maamulkan soo doortaan kadibna ay mashaariicdii qaybiyaan. Ilaahay mashaariic xibil meeshaan ku fiican tahay mashaariic xibil meesha, intaas waa ujeedooyinku maahane. Golaha deegaanka maqsadka laga leeyahay waa intaas. Marka dadkii waxay u fahmeen xildhibaanadii federaalka oo kala dad oo gunal oo mushaar loo maahan, marka waxaa la rabaa in la yiraahdo maamulka hanoo dhismo. Marka wasaaraddu way didaashay shaqadan way qabatay in la daadejiyo maamulkii, laakiin dadka deegaanka waa in uu ka yimaadaa maamulka daadejintu. Aad u mahadsan tahay mudane Agaasime. Waxaa dhinacayga midig fadhiyo gudoomiye ku-xigeenkii maamulka degmada. Sidaa ognahay degmada 2020 ayaa sidaan oo kale u imaanay, maanta wax badan ayay ka duwan tahay siday ahayd dhinaca horumarka. Waxaan rabnaa mudane gudoomiye su-aashaan ku weydiineyna waxay tahay bulshadaadina way ku maqlaysaa, waa kaa soo horjeedaa. Maxaad ka qabateen hawshan daadejinta maamulka iyo adeegyada dhinaca caafimaadka, waxbarashada? Ma jiraa qorshe idinkaaga degan? Ma jiraa wax aad ka qabateen iyo qorshooyin hadda idinkaaga degan aad horumarin ama hortabin idin leh? Bismillah, agaas waa mahadsan tahay. Waxaa weydiisay su-aal muhiima runtii u baahan inaan faahfaahin dheeri saa'ida ka bixiyo. Su-aasha ay weydiisay, haa, way jirtaa. Annaga waxaan nahay maamul hadda cusub oo maamulka hore beddelay. Marka aan goobta nimi, maan xilka aan nimina, waxa ugu horreysay oo aan qorshe ka samayna waxay ahaayeen dowladda dejinta in maaragtay degmada loo sameeyo. Waxaan wada ogeyn in 6 in ku dhow sidaas oo kale ay wasaaraddu maaragtay wasaaradii kale ka dambeeyay ay maalin kastaba sanad kastaba ay imaanayeen oo fashilmayeen. Waxaan aan ku samaynay yacni dibabaarid, waxaa ka hoosgareeyay in mar kasta oo wasaaraddu diyaar tahay shacabkii laftigeeda markaa wareysatay ay u heelan yihiin in goliyaasha deegaanka la qabto, haddana caqabad baa taagan oo mar kasta oo wasaaraddu deerta inay wax dhaqaajiso way soo istaagaysaa. Waxaan aan dareennay inay meesha ka maqan tahay maamulka markaa meesha yimaada inuu ku sameeyo shacabkii, inuu u sameeyo maaragtay waxqabad muuqda markaas oo dowladda dejinta dadkii la fahansiiyo. Waxaa la moodayaa xildhibaanka federaalka oo kale, wax kale la moodayaa, laakiin faa'iidada laga rabo iyo muhiimadda laga rabo waa in dadkii la baro. Sidaa darteed, marka qorshayaal waxaan diyaarinay ah dadku ay ku fahmi karaan golayaasha deegaanka muhiimadda ay leedahay. Marka waxaan sameynay kow, magaalada waxaan wax ka qabanay amnigeedii, focus badan baa saarnay anagoo la kaashanayna dowladda galmudug iyo madaxdeena, juhdi badan baa lagu bixiyay, ilaa alxamdu. Waxyaala iska dhacay way jiraan, laakiin 90% degmada aad bay u xasishahay, waana amni. Waxyaalaha aan rabnay bay ka mid ahayd maaragtay inaan dadku soo dhaweyno. Waxyaalaha kaloo aan sameynay waxaa ka mid ahaa waxaan farisinay cashuuraadkii marka aan degmada ka jirin, wax cashuurada degmada laga qaado aan iyo laftigeeda waa farisinay. Waxyaalaha kaloo aan wax ka qabanay waxaa ka mid ahaa oo aan maaragtay hadda laftigeedana weli aan noo dhammaystirmin laakiin noo socdaan, in bulshadu ay hesho goobo caafimaad
oo dadkan maalin walba aadaya gobollo fogfog ama xamar oo kale inay ka baaqsadaan oo isbitaal ayagu leeyihiin oo magaalada dhexdayaal oo operashinadii maaragtay caafimaadku ka fulaan inaan samayno isbitaalkii degmada waxaan ku soo wareejinay gacanta maamulka waxaa hadda noo dhimanayd inaan samayno dhakhaatiirtii maaragtay qaybaheeda kala duwanaa ka howlgeli lahaa inaan maaragtay ka howlgalno iyada laftigeedana waa ku jirnaa oo meel waxay noo maraysaa gabagaba ah waxaan kaloo wax ka qabannay oo aan qorsheeda laftigeeda iyada laftigeeda ku jirnaa oo rabnaa inaan samayno magaalada inaan u samayno plan town wadooyinkeeda inaan maaragtay wax ka qabanno waxaa jirta shirkado brograamadaas oo kale maaragtay wax ka qabta marka iyaga laftigoodii waa la fariisanay qaar ka mid ah qaarna waa noo dhiman yihiin inaan heshiis la galno siday wax looga qabto magaalada plan townkeeda wadooyinkeeda oo maaragtay aada runtii aada maaragtay uga wareeraysid marka iyada laftigeeda waa ku guda jirnaayo iyala waxuu noo marayaa meel fiican waxaan kale oo aan maaragtay qorshe ka samaynay oo asaga laftigiisuna ugu guda jirno ka mid ahayd qashinka inaan u samayno laftigiisa qorshe dhowr jeer waxaa wada ogsoontihiin meesha aad ku wada arkeen annaga maamulkaayo qashinkii aan gacmaha ku gurayna oo aan qaadno qorshahaas wuxuu noqday qorshe maaragtay longi time socon kara uusan ahayn maalmo uu ku noqday in maaragtay longi time loo sameeyo qashinka magaaladan maadaama magaalo aada u baaxad weyn tahay runtii oo maaragtay populationka ugu badan galmudug ay ku nooshahay in loo sameeyo qorshe ballaaran oo yacni longi time loo sameeyo marka laftigeeda waxaan caqabad nagu noqday qashinkan markii la qaado wuxuu sameeyaa meel gaar ah ama meelaha cayiman oo gaara magaalada ma leh waxaan markaa diyaarinay dhulal magaalada ku wareegsan 5 kilometer u jira oo gudoomiyaasha xaafadaha maaragtay aan ku amarnay inay keenaan godadka baa la diyaariyay waxaa marka dhiman godka waxaa qodi kara cagaf adeegyadii qalabkii dowladaha hoose degmada anaga markaa nimi uma aan imaan balse qaab isku tashi ah iyo maaragtay dadaal anagu samaynay baan hadda waxaan meel gabagaba noo maraysaa inaan cagafcagafyadii godadkaas noo qodi lahaa iyo brograamkeedii helno kadibna hawshaas aan dhammaystirno intaas oo brograama oo aan isku darnay qaarna aan wax ka qabannay qaarna ay noo dhiman yihiin waxay ififaalo u noqon karaan haddii sida shacabka iyo annaga maamulka aan iska kaashanno waxay waddo furid u noqon karaan in dadku ay fahmaan golayaashan deegaanku faa'iidada ay leeyihiin in wadooyin la helo in magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda maaragtay ay qayb ka noqoto dadkii halkaa loo jiheeyo meeshaan ay wajahaysan yihiin golayaashan deegaanka sidii xildhibaan federaalka oo kale ama wasiiroo kale inuu wixii yahay dadka inaan ka jeegno marka annaga qorshihii aan maataqaanaa ka dejinay barnaamijkan dib dowladda dejinta qaabkaas uu ahaa waxaan rajeynayaa insha allah in si dhaqso ah in golayaasha deegaanka u hergeli doono haddii ilaahay ummad walba markii laga hadlayo dhinaca horumarka waxaa hormuud u ah ama kaaba buuxa u ah muxuu ahaaye haweenka iyo dhalinyarada sidaas daraaddeed waxaa microfonka rabaa inaan ku wareejiyo haweenka hormuudka haweenka degmada su-aashaan weydiinayna waxay tahay doorkiina maamulkiina haddaad dejisiin oo haweenkii siday kaga qayb qaadan lahaayeen maamul daadejinta sidoo kale su-aashaasi su-aasha daba taaloo ah ee wada shaqaynteeda kala dhexayso adinka iyo degmada iyo su-aasha saddexaad oo ah haweenka qayb intee in la eg ayay ka qaataan ama ay ka yihiin maamulka heerarkiisa kala duwan ee heer degmo waa mahadsantahay horta maamulka saddex su-aalood baad isu-aashay su-aasha koowaad oo ah maamul daadejinta maamul daadejinta waxaan uga qayb qaadanaa anagu heer walba oo maaragtay loo marayo oo jidka wanaagsan ah baan kaga qayb qaadanaa hadday tahay wacyigelin hadday tahay isku soo bixid iyo maaragtay abaabul iyo kicin maaragtay wixii loo baahan yahay markaas haddii ay tahay hanti xataa iyo qarash la dhiibayo waan kaga qayb qaadanaa oo maaratay maamul daadejinta wax walba oo loo baahan yahay oo ku aadan doorka haweenka waan kaga qayb qaadanaa wada shaqaynta naga dhexaysa annaga ee maamulka aada ayay u sarraysaa
waan wada shaqeynaa wax walba oo maamulku u baahan yahay inaan kala shaqeyno nooc walba ay tahay waan ka wada shaqeynaa haddii ay tahay amniga haddii ay tahay nadaafadda haddii ay tahay maaragtay wacyigelimaha oo kale maaragtay waxyaabaha wacyigelinta ah wax walba oo looga baahan yahay haweenka inay ka shaqeeyaan oo aan mudanahay waan kala shaqeynaa maamulka waana isku tiirsanahay oo maaragtay waan kala shaqeynaa su-aasha saddexaad oo ah haweenka sidee uga dhex muuqdaan maamulka heerarkiisa kala duwan haweenka waa ay dhisan yihiin horta haweenka degmada cawdaaq waa haween dhisan oo jira oo guddoomiye leh oo ku-xigeen leh oo arrimo bulshaen leh xoghayn leh oo xiriirle waa dhisan yihiin waxayna ula shaqeeyaan si walba oo heer oo looga shaqeeyo degmada uu maamulka uga shaqeeyo heer walba oon mudanahay waan uga shaqeynaa oo waan yacnihii qaybteenada waan ka qaadana waana ka shaqeynaa waa jiraa ha maasha allah waa jiraa waxaa ku jira gabdho waxaa jira oo maamul ku jira oo yaa agaasimeyaal ahaa agaasime iyo ku-xigeenba waan leenahay waa jiraan afwan taas waa ku qodamay haa waan la shaqeynaa maamulka waana jiraan dhan walbana waan ka wada shaqeynaa waan isku tirsanaa waxaan dhihi karaa dhallinyarada iyo ururka haweenku waa lafdhabarta bulshada dhan walba oo ay u baahan tahay shaqo walba waxa hormariya ama fuliyo waa dhallinyarada iyo haweenka oo bulshada ay ku tiirsan tahay maasiso weliga haweenku waa lafdhabarta waa sidaas sidoo kale wuxuu ahaa odayaasha waxay noo noqonayaan waa noo soo gabagabaynayaan iyo bulshada rayidka iyagana doorkooda waa helayaan waxaan rabaa xamdi oo ka socoto dhallinyarada degmada caabudwaaq su-aasha aan weydiinayna waxay tahay xamdi dhallinyarada degmada caabudwaaq door intee le-eg ayay ka qaataan maamul dhisidda iyo adeegyadan maamulka iyo daajajintiisa sidoo kale wada shaqaynta idinkala dhexayso adinka iyo maamulka ma jiraan wax maqan oo ay dhallinyaradu dareemayaan oo ay tahay in la qabto maadaama guddoomiyihiina uu nala joogo bismillahi raxmaan raxiim ugu horreyn waxay mahadad sugnaatay allah subxaana wa tacaala annagoo nabad qabna caafimaad qabna suuga ay keenay goobtan waan ku mahadcelinaya walaalka cabdifataax su-aashaada qurux badan adiga iyo tiimkaaga wasaaradda arrimaha gudaha waxaan kaloo mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka degmada adeer axmed hara iyo mataqaanaa maamada oo nagala joogta haweenka iyo maxamuud nuur oo nagala joogay wasaaradda dhammaanta waan salaamayaa mar kale waan mahad celinayaa tiimkan soo abaabulay runtii shaqadan quruxda badan iyo tiimka soo ajiibayba kulankan mahad celin kadib magacaygu waa xamdi mayle waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka dhallinyarada degmada caabudwaaq su-aal saddexa ayaad weydiisay cabdifataax waxaa ugu horreysay doorkii dhallinyarada hadday tahay degmada hadday tahay galmudug iyo hadday tahay barnaamijkan maanta loo fadhiyo ee ah kulanka doodwadaaga maamul daadejinta degmada caabudwaaq waxaa ka dhisan dhallinyaro kaga duwan dhallinyarada ka dhisan degmooyinka galmudug waxaa jirta ururkan dhallinyarada inuu ku imaaday doorasho hal qof iyo hal cod ah oo laisugu keenay hoolkan salaamo ayna ku doorteen maamul guddoomiye iyo ku-xigeen leh maamulkaasna waxay soo dhiseen xubno xoghayn iyo maaliyad xiriirintii iyo nooc walbu ahaa intaas kadib waxay sameeyeen dhallinyaradu inay daadejiyeen isla maamulka iyaga laftigoodii oo lixdi xaafood ay gaarsiiyeen una dhiseen maamul adag oo dhallinyaro ah degmada caabudwaaq dhallinyaradeedu inta joogta way og yihiin inta ka maqanna way og yihiin laakiin intiinaan oon filaya adinka laftigin inaad og tihiin waxyaro waxaan rabaa hordhaca inaad kaga sameeyo caabudwaaq maanta waxay ku taantaa nabad runtii ka soo mareen dhibaatooyin badan waxaas udub dhexaad u ahaa oo dhexda u horta waxay ahaayeen haweenka degmada caabudwaaq iyo dhallinyarada iyo si guud bulshada reer caabudwaaq runtii waxaan dhihi karnaa markii nabadda aan raadinaynay hooyooyin badan ayaa dhexda maryaha ku xirtay dhallinyaro badan baa dhexda maryaha ku xirtay waxaa dhacaysa annagoo nabadda raadinayna mararka qaar nala xabadaynayay oon dhahayna waxaa loo dabaaldegayaa barnaamijka aan wadnay ilaahay mahadii wax walba oo loo dadaalo waxay keenaan miradhal maanta nabad baan haysanaa waxaa naga dhiman wax yar oo aan badnayn waxa yar oo aan badnaynna bulshada reer caabudwaaq haddii ayagu isku tanaasulaan oo ay dhahaan war wixii hore waan ka tagnay oo haddii nolol cusub waa wax laga gudbi karo hadday helaan dad soo kala dhexgalo oo dadkan waxayse aanooyin konton sano soconayay si loo xaliyo way adag tahay waa in qof walba oo dhintay magdhow loo sameeyaa magdhow cidda u samayn kartana laaban bay noqonaysa in la helo dhaqaalo ku filan oo dadkan lagu kala celiya magihii ama inay iyagu tanaasulaan oo dhahaan waan ka tanaasulnay labadaasna ilaahayna reer caabudwaaq uu ku soo duwi karaa inay dhahaan konton sano dadkii naga dhimanaya waan ka tanaasulnaa waan ka harnay kuwa nool haddii aan badbaadsanno waanan heli karnaa inaan helno
magdhow dadkan lagu kala badbaadiyo iyo dadka reer baadiyaha oo isdagaalahaya runta aan fahansan in aqoonta badan lahayn loo tago ee wacyigelin badan loo sameeyo seminaar loo qabto la fahansiyo ayaga dhexdooda nabad la dhigo markii wax dhacaan waxa fariisto odayaasha iyo inta markaas wax kala gaareen dadkii wax kala gaareen ama ficilka sameeyay badan ama aragnaayo oo lala fariisto oo la soo fariisay oo ayaga dhexdooda la heshiisiyay dhab waxa la dhahaa Soomaaliya waxa ka jirta dib u heshiisiin ma ahan waa dhab u heshiisiin waaye dhab heshiisiinta waxaa loo sameeyay dadka miyiga jooga dadka isdilay dadkan wax fahansanayn ee ma ahan adeerna uu nala jooga aan dhexgale odayaasha ma aha odayaasha arrin baa dhacaysa bacdooda madow bay kala qaadanayaan laakiin ciddii wax gaareenna looma tago ciddii wax gaarsiisayna lama keeno haddii taas ay imaatan waxaan aaminsanahay Soomaaliya dhab heshiisiinta la rabo in halkaas laga heli karo dhalinyaradaas marka maanta aan u joogo qaybna ay nagala joogaan barnaamijka waxay soo qabteen waxyaalo badan oo horumarka degmada ah maamulka hadda jira wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada degmada ka dhisnayd oo qaarkood xilalkan isku soo sharaxay u soo tartamay ama qayb ka ahaa waxa hadda noo joogana waa isla dhalinyaradii door marka anagii horey uga soo shaqeynayna si volunteer ah oo caabud waq intii anaga awoodeena ahayd waxbarashadeena shaqooyinkeena inta uga tagnaayada ka shaqeynaynay waxaaba noo imaaday in maamulkii degmada nalooga dhigay dad dhalinyaro ah laakiin wuxuu awoodaa inuu kursigaas u fadhiyo mashruuc ka weyn waxa asagu u qaadanaya reerka Samsurf inuu keeno GBLG gaana hadda meesha ku qoran oo Flusa City Council-ku degmooyin badan ka howlgala barnaamijkan GBLG hadda garow web ED baan jooga ma malayn kartid sida ay uga faa'iideysteen dadkaas inta council-ka wadooyinka ay dhisteen mashruucyada ay heleen say u dhisteen degmooyinka aad bay u qurux badan tahay bisha saddexaad ay ugu dambeysay garowe toddobaad baan ku laabtay afar bilood baan mooga ma malayn kartid garow maalinkan sad bisha saddexaad ka tagay maanta isku mid walaal inaysan ahayn garow cusub oo bedelan baan u tagay maxay ka faa'iideysteen waa city council goldegab waa tanaa haddaad aragteen maalinba muqaala laga soo duubaa city council-ka ka faa'is inta laami saaran waad aragnay gaalkacay oo dhisatay waa arnay cadaadan hadda ay fadhida raacawada oo markii anaga hal mid baan laga rabaa inaan ka harno ummadaas qeyr keena oo ayagu horumaray danahoodina ka tashtay oo dhahna ma rabno horumar iyo inaan u fakarno mustaqbalkeena iyo nolosheena meesha maan taaganay aan ka gudubno aan fiirsanana hiigsigana fog maalinba caawada waxaa la sameeyaa halkan hooyo ku umushaa way isku way waxa way ilmaheedii ayadoo ku dilmaan dhaawacba imaada ma jirto isbitaal maanta dabiib karo qaadi kara oo dadkaas ma taqaana takhasusaadkii dhan laga heli karo ma jiro waa in diyaaradda xamar emergency oo qof daniisa u socda looga dejiyo ama in kaalkacyo loo cararo labadaas mid baan u dhaxaynaa inaan marka meeshaas taagnaana maanta iyo inaanan taagnaan labadaba anaga naga falantaa markiiga wax ku soo gabagabeynaya marka GBLG iyo mashruuca ma la soo koobi karo faa'iidadiisa waxaan rajaynayaa kulanka dambe saano kala intaanu city council-ki ka mid noqotay iyo intii kulan ugu adeegayna inaan isugu soo laabno maasantiin dhamaasantahay wixii oo dhamaadaas ku duubatay marka waxaan rajaynayaa reer cabud waaqna inay dhalinyarada ay dhageystaan waxaan rabnaa xubin kaloo muhiim ah dhaqankii odayaashii ururadii bulshada rayidka hay-adihii ka shaqeynaya waxaasoo dhan waxaa isugu keena duubayo noona hawshaas noo qaabilsan maanta su-aashii la weydiin lahay nokiil nooga ah adeer haaraay soo dhawaa su-aashaan ku weydiinayna waxay tahay ururada bulshada rayidka oo aan qaybi hadda aan soo xusnay dowrkay ka qaataan daadajinta maamulka wada shaqeynta kala dhaxayso maamulka degmada sidoo kale maxay tabayaan inay maqan yihiin maxaana u qabsoomay howlahooda salaadina waa lagu jiraa waa la galay marka waxaan rabnaa inaan noo soo koobto si aan su-aalaha dadku u aadna salaadina aan u aadna shan بسم الله لبدا لقب هير فدرال يو هير ستيت وزارة أرمها قدها يو مهدي شرف تعالك فريدة مروين كيو مروى سوياشة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحي مخيبين وقتين وعيدي وكين وعلى قد أمست انتي صدح ما قام laa bilood waxaan hadlay ilaa lix kees saddex afar dil tahay salada baan fariinay halkan waxaan sabirna wax layidhi sama abuurid sababta cadaawadda iyo colka waxaa khatarsan waxa layidhi cadaawadda haddaan cadaawadda jir colba baxo cadaawadduna waa aaminaad qalbiga rogay haddii la tirtiro isnacaybka colma baxayo inaan ku tabliiqeyno inaan sama abuur sameyno dadku wuxuu isu yahay walaalnimadii ama diininta isugu yihiin inaan gudbinno inaan sahalno inay wada fariisan karaan una xulno
dadkii u garnaqay lahaa oo kalsoonida ayagu ay ku qabaa inaan dul joogtayno kharash ka bixinno ilaa ay ka dhammaysan lahayaan balse inaan daraasadayno maxaa la yaada problemka taagan deegaankaas ka taagan muxuu yahay caqabada hortaagan in la dejiyo maamulkan waxaa la yaada qoor dhisid hoos u dhisid in hoos laga soo dhiso sidii hadda Puntland oo kale anugu gobolka bari wax ka soo dhiso boosaaso sidii tan iyo dabadii guddiga u horreeya wax ka dhisi baan ka mid ahaa saddex borofeysar baa loo xilsaaray maamulka iyo ciidanka iyo waxaa la kala saaray ciidanka iyo maamulka iyo siyaasadda la kala saaray maamulka uu gobolka bari waa haystay shaariga caawisay way dhaqaal geliyay waa lagu dayday waxaa lagu xijiyay maxaa yeelay garowey oo dekedda boqolkiiba loo diyaariyey kadibna waxaa la sameeyey gaalkacyo kadib bay Puntland magaca la yeelay in shir weyn la qabsan karo markaas iyadoo kor dhisan maxaa la soo dhisay waxay ima faaruq ma ahayn gurtoog baan ka aragnay waxa way barka anagu halkeen oo waa kor ka dhisid hoos u dhisid weeyaan waxaana jira waxyaalo aan kaga bedelanahay baadaha kaleeto dadkeenu xabdaari maaha xeebleyna maaha beerleyna maaha waa nabaad xoolo dhaqataa wey xerada iga dul buyaanaa ceelkayga waa kayga buyaanaa dad ilbaxa oo ilbaxnimadu sida xeebaha leh ma ahan awood dowladeed oo gacanta maxaa ku haysto oo amniga u sugtana ciidan mar la keenooda maahan asal maahan meeshaas uu amni waxaa lagu qiimeeyaa marka afar qodob laga helo qof wax dilay ma la qaban karaa haddii la qabto ma la heli karaa meel lagu xiray oo qanoon okay doorka iyagii waxa weeye adoo mahadsan waxa weeye anagu waxaan sameynaa daraasadaha yacni inaan daraasadeen caqabadaha hortaagan deegaankan in maamulka dadajiyo waxaana laga sameeyo inaan soo barino xalka ugu macquulsan oo lagu xallin karo inaan laba u kala qaadno inaan ku filannahay oon dhaqanka iga la aadno iyo inaan u gudbino stateka iyo federaalka iyo ciddii awood u leh inala fulinaa iyo hay-ada arrintaas marka waxa weye waa midda saaraysa inaan sama abuur sameyno waxa sama abuur waxa weeye maamulkii annaga wada shaqeyn buxuu annaga dhexaysa golaha guurtida iyo annaga wada shaqeyn baa annaga dhexaysa dhalinyarada wada shaqeyn baa annaga dhexaysa waxaanahay laf isku xiran weeye waxaan iskula kufunaa waa un tabardaro waxaa la kufid waa taqaanaa ereleya awood dowladbaya awooddana waxa weye wax socda wax taaga wixii dhaqaajiya ama wax socda wixii joojiya ama wax socda wixii leexiya awoodtasaala marka awoodin baa loo baahanya awooddan waxay ka maqan tahay waa maamul agoona degmadan waa agoon gobolla kuma xirna geel madugno macnaha iyadoo iska tumcaanahay durfa u gaarhaan waa jiraan wax rabo ilgaar in lagu eego oo la xalliyo waxyaalaha iyagoo aysan xallin karin rabna microfonka idin keenana duula yiraahdo su-aalaha okay waxaan rabaa laba su-aalood inaan laba tiim weydiiyo su-aasha koodaha weydiinayaa tiimka wasaaradda arrimaha gudaha ka socda su-aasha kalena waxaa weydiin doonaa inshaa allah maamulka degmada haddaan ku hormaro wasaaradda dabcan wasaaradda waa wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta mar walbana waxaa weeye waxaan aragnaa in trainno ama workshop noocaana la qabto balse aysan jirin ilaa hadda eventis inta la sheego maanta taariikhda degmada aan dhigi karno eventigaas wasaaradda arrimaha gudaha hadaa dihinaysay oo guul saxa laga gaaray su-aasheeda waxay tahay marka maxay tahay faa'iidada ku jirta keliya in tababar la qabto laa beri ah lana tago aana soo laabana nabadgelyana la dhalan waaya su-aasha weydiina maamulka waxaa weye wasaaradda arrimaha gudaha dib heshiintii meeday doorkeedii taasaa weydiinaya maamulka degmada waxaa weydiinayaa dabcan maamulkan markii la magacaabay tim layraha ahaadeen waxay rabeen in gaarsiiyo golo deegaan golo deegaan gaarsiintiisii maxaa gaaba horya ka hor imaaday oo caqabad ku noqotay maxay tahay wax ka hortaagan in la helo golo deegaan wixii dhinaca dowladda iyo waxyaalaha gaabka jira awgiis waxaa ka mid ah maxay tahay sababta hortaagan in la sameeyo dib heshiisiin galmudna ka jawaabi doonto haduu aa la yidhaahdo maxaase laga faa'iida shirarka noocaan oo kale ah su-aalahaas dibtaal oo laba nooc dhexaysa
degmooyinka marka la sameynayo golayaasha deegaanka loo sameynayo waxaa ku jira shuruudaha ku jira waxaa ka mid degmada kow ma tahay xor horta shaqa ma u dhow shaqa ma haysta ma haysato waa meelaha assessmentka qiimeynta lagu sameeyo okay colaada maa jira haa conflict maa waxa laga jira maxaa la isku haystaa resource sharing maa isku haystaa power sharing maa isku haystaa dakana maa jirta cad waa qola dakana jirta ofisa degmooyinka waxay leeyihiin criteria la doorto dakana jirta dakana maxay ahayd soo jireen ahayd maaha saddexdii sano maaha waa konton sano boqol sano socota galmoodan ka jirtaa inta badan okay maxaa laga yeelaa marka markay saas ay tahay waxaa laga rabaa ofisada shirarka noocaan oo faa'iido u leeyahay basel in la gaarsiiyo dadka ah in dhahan aan dibishisiin noo saxno aan loo sameeyo waa laba dibishisiinta marka marna waa political midna waa social waxa la yiraahdo mid bulsho iyo siyaasadeed dibishinta la rabo laftigeeda waa nuucee dadka siyaasadeed isku haystaan mise bulsho isku haystaan aad waa bulsho isku haystaa kasoo qaad dagaal isku haystaa dagaaladii marka waa dhowr nooc hadda kor dowlad madaxweynaha federaalka ay yimid Soomaa waxa uu balan qaaday waxyaalaha dagaalada noocaan kale ee duugoobay ee dhowrka qarnayd gaaray ama tirada badan waxay ahayd dowlad federaalka in qaadato diidaas ay diida bixiso oo fiirsada koow markii diida la bixiyo in la dhiso mashaariic bulsho la weelayahay tusaale hadii la isku haysto ceel ceelka in la qodo jifooyinka loo ka sameeyo meel soodoma loo ka sameeyo oo baahiyaha maxaa keenay cidan waxay haystaa isbitaal cidan isbitaal ma haysto haddii lacal roob do dhinacaan wuxuu badan yahay biyo aadaa biima biyo loo sameeyo waxyaala baahiyaha aasaasiga keenay sudac badan waa hal guud oo kare oo ka weyn heer degmo ka weyn degmada cabdi ka weyn taas waxay doorkii dowlad federaalka maqan horta mid koowaad doorkaasi maqnaashiisa marka laba indha ku soo jeedin kartaa dadkii raacadu waq waxa kamida raacadu waq oo intaanta shatan aad tiraahdan annaga waxaan u baahanahay dibishisiin koow dibishisa noocaas aan u baahanahay oo tiraahdan wali ma awoodnaa intaas ku timaadaan idinkoo tiro badan oo bulshada qaybeedka duwaa maamulkiina wacataan shirar samaysataan qodobo soo saartaan oo baaq ah u dhataan dowladda federaalka u dhataan galmudug u dhataan hay'adaha caawiya ree dadka aqoonyahannada bulshada jaalida raacadu waq ah heerka noocaas waxaan u baahanahay eelaan samaysan tiraahdan shir noocaas aan u baahanahay oo noocaas shirkaas wuxuu keenayaa wuxuu ka iimaanaya ay ka tanishka degmada wuxuu iimaanaya cadu waq ayadoo saddex xir loo sameeyay taas oo midda idinka shirkaana lagu faa'iidayo xogaa wacyi kor lagu qaado waxaan weydiinayaa maamulka degmada baa su'aal weydiinayaani ma hortaagan maamulka horta markii la keenay waxaa loo keenay meesha inuu noo dhiso gola deegan hadana ma kaayna gariiday marka maxaa hortaagan dhisidii gola deeganka bismillaahir rahmaanir rahiim anu laba su'aalood baa qabaa mid guraha guurtada weydiinayaa midna maamulka degmada weydiinayaa halkan waxaan ku hayaa warqadii lagu magacaabay maamulka degmada waxaana la magacaabay muddo 9 maalmood ayagoo loo sii raacinayo shaqada ay qabanayaan inay tahay gaarsiinta gola deegan hadaba maanta ka hor ayagoo gola deegan ka hadlaya marka laga tago inay intee media fadhiisaa ay dhahaan gola deeganka hal dhiso ama gola deeganka laga shaqeeyo maanta ka hor ma arkin wadooyinkii loo mar lahaa in gola deegan la dhisana maysa qaadin marka ma dhihi karaa maamulka degmada intee shacabku hor yimaadaan raacawda qow golihii deegaanka waa qaban weynay waana ku fashilmay shaqada intaas ma sameyn karaan waa mahadsantahay gaasime runtii horta su'aalaha la weydiiyay waxay ahaayeen su'aalo isku dhowdhow oo maaragtay hal arin focus ka saaraya waxayna wada ahaayeen gabadha ay walaal iyo dhalinyarada xubinta ka tirsan ayna weydiiyeen waxay tahay caqabada hortaagan golayaasha deegaanka in la dhiso ima idinka waxaa la ydin magacaabay 3 bilood way mataqaanaa u dhisi weyseen golayaasha deegaanka horta runtii golaha deegaanka degmada caabudwaaq xaqiiqdii waa magaalo aad u weyn oo aad u baaxad weyn wasaaradda keligeed ima maamulka keligiis ma dhisi karaan barnaamijkaana waxa iskale bulshada iskale wax maamul leeyahay ima wasaarad leedahay ma ahan waxa la raawix in la fahmo bulshada hadday tiraahdo maamul baan rabnaa heshiis baan nahay wasaaraddii waxa u fududaanaysa inay hawshii fuliso maamulkii waxa u fududaanaya hawshii inuu maaragtay fuliyo laakiin haddaysan bulshadii laftigeedii aysan arintii ayadu iska lahayd ayse waxba ka socon yacni de maamul wax kama qaban karo wasaaradna wax kama qaban karto waxaan rabnaa marka hadda in arintaas loo soo wada jeesto annaga dowrkayaga waa wadnaa waana qaadanaynaa wasaaradda laftigeeduna waa wadaa waana qaadanaysaa
waxaan rabnaa tii bulshada in la qaato oo arrintii maaragtay khayaaliga ahayd oo kansalka ee faa'iidada degmada ugu jiraaye qabiil ima jifo ima maaragtay dad gaara uguma jiro dan laakiin inaan ka wada faa'iidaysano sidaa diyaar ugu tihiin aad muujisaan laftigiina ha maamulkan sidoo kale waxaan kaloo rabnaa inaan halkan maaragtay aan fursada uga faa'iidaysto ee wasaaradda arrimaha gudaha aan maaragtay ka codsano runtii shacabka raacawdu aad bay ugu helayiin inay dhisaan golayaasha deegaanka laakiin waxaa meesha ka maqan fahamkii bulshada in loo sameeyo maaragtay macaabaamiyi iyo magaalaba loo sameeyo shirarkan oo kale wacyigelinta laftigeeda la fahansiiyo oo waxaan aaminsannahay inay aad u yar tahay shirarka noocan oo kale in la qabto marka waxaan rabnaa in la ballaariyo oo odayaasha qaarkood laftigooda gaar loo fahansiiyo waqtiyo gaara la siiyo ururka haweenka saas oo kale dhallinyarada bulshada maaragtay dadka baadiyaha joog oo kale la siiyo oo wasaaradda arrimaha gudaha heer federaal iyo heer state ba arrintaas ay xoogga saarto magaaladaanuna magaalo degmooyinka kale waxa caqabada keenaysa waxa weeye qaabka degmooyinka kale konsolka loogu dhisaayo iyo caabud waaq waa kala duwan tahay caabud waaq ilaa 400-500 oo kun oo qof baa ku nool waxay u baahan tahay baaxad intaa ka weyn waxay u baahan tahay shirar intaa ka weyn waxay u baahan tahay dib heshiisiino intaa ka weyn bay u baahan tahay marka wasaaradda heer federaal iyo heer state waxaan ka codsanaynaa iyagana inay maaragtay arrimahaasu hadda waa yar yihiin in la badiyo oo la saa'idiyo golaha guurtida midaa weydiinaya waxay tahay adeeryaalow 30 sano cawda hortaagan tihiin marna jifooyinkiina hoosaa la kala jirtaan oo waxaad tidhaahdaan reebar iyo isnaga cadbadsan markay bulshada dhex timaadaan waxaad tidhahdaan maamul baa rabnaa adeeryaalow idinkuna ma awoodaan inaad dhahdaan oo nafsadiina haddi aa boqda kolley cimri baa joogtaan qofu markuu cero yeeshaba qabri usii dhawaada inaa intaa bulshada hortimaadaan aad dhahdaan waniyow annagu wayna hogaamin weyna idiguna hogaamiya waana maasantiin xasan su-aashayda waxay ku wajahan tahay golaha guurtida odayga nagala jooga oday ma isku aragtaan inaad tihiin caqabad hortaagan in deegaankani abni helo markhaati ma ka tihiin in maamul markaad dooranaysaan kuwa qaarkood laga yaabo inay fara ku taagan yihiin aad xilal u magacowdaan ama aad ku qasabtaan inay dadku qaataan waxaa la rabaa odayaashu waxna waa bi'iyaan waxna waa qabtaan laakiin intay qabtaan wanaagsan baa badan intaas ogow inta waxay habeen iyo maalinba u socdaan u fadhiyaan mushaar ku sameyneen waa masaali caama weeye ma ganacsadaan shaqo kale ma qabsadaan laba timaaday u garnaqaan waa intaa keliya weeye marka aan ku cusmayno intooda dhismaha ha waxaa looga yahay raallaada waxaa jir xeer leeyahay 4 waaxood oo la sameeyey 1943-gii waxaa lagu sameeyey qornof aadan xaasi wuxuuna u sameeyey beesa sare haddana waxaa la yidhi 4 waaxoodii cawdaha lagu qaybiyo degmooyinkiina waa bateen marka 4 waaxoodku baqaala waxay leedahay cawda keliya qabtaa mise balanbal iyo xagana waa qabtaa caqabadaas waa ku lahaa alabtii laakiin xal baa ka gaari doona haddaan laydno iyadoo dhabaadili doona waxaan rabaa wasaaradda arrimaha gudaha ee heer federaal iyo galmudug inaan weydiiyo su-aal waxaa jira degmo laga jaray degmooyin kale waa hal degmo baa waxaa laga jaray laba degmo tusaale ahaan qayruunkuna wuxuu dhigayaa degmo waa mid leh xuduud cayiman la yaqaano haddii ayada qeyba laga goodiyo xuduudinha loo samaynin sidee konsol ku dhismi karaa xaggee buu ka bilaabanaya cabirkeedii waa su-aal weeye oo tusaale ahaan hadda caabud waa xeraalana waa degmo inkasta balabal hoos tagaysay dhabadna degmaa lagu magacaabay waxaa laba xaduu sugan in la helo maxaa qorsheynkaga waa qodob xeer kaliyaado xeer 116 ee 2013-kii xeerka duradaha hoose iyo xeer 24 ee galmudugga duradaha hoose haddaad akhrido waxaa jira different ama isku hor imaadyo ka dhex muuqanaya sidee loo xaliyaa waa qodob erey bixinta waxa layado magacyada ku dhex jira waxaa rabaa inaan waxa soo jeedin lahaa laftigeed in loo sameeyo guddi sharci yaqaana iswaafajiya si dadku u fahmo haddaan ka jawaabo arrintii uu sheegay adeer sheegahay iyo 4 waaxoodka iyo balanbal iyo cadwaaq wax ka dhexeeya oo kale iyo loo dhisa waa meel kasi taallaa ree dhusare waxay la dhisa waayeen ree gurceel wax ka raba ree gurceel waxay leeyihiin kalabarhaan laga siiyo wixii dhusare ka socota hadhowna degmo wuxuu rabaa inay qaataan gurceel keligeeda
ufirso meel ka jirtaan reer balanbal meeshaan reer wax ka qaataan waxay rabaan dhawayn dhahan aftay an gaar ah haystaan ufirsada waxaan nuucaa ufirsada meelas nuucaa markii maxallu keen kan taqana waxa loo keen kan runtii in isku sheego in la yiraado hada dhusara wadhis moois in la yiraado ayaan la inama hebel ajil yiraado gurcada leedihiin raala haada in la yiraado oo runtii isku sheego oo ceerka bari ila qaybsada ani maamulka waxaan ku dhex jiraa maanka sida degmooyinka ku dhex jiraan arimaha isku haysto reer balanbal iyo cadwaaq intii fariistaan gobol aan la joogin oo dowladda joogin odayaashii ah oo runtii isku sheego la yiraado war reer balanbal oo degmaa tihiin oo rasmi ah reer cadwaaq degmaana labada degmaa waxaan ku qaadano oo fiirso noocaad ku sheego haddii aan ka sii jawaabo su'aasha see lagu yeelay degmooyinka cusub ee la sameeyey oo fiirso shuruucdu adeer uu sheegay ee heer federaal iyo heer state waxay dhigaayeen degmooyinka cusub oo dhigaayeen laakiin shuruudaha ku jira ninka xeraa loo sameeyey aad u qab wax keli maayo oo fiirsada way cadda degmada marka state ka dhisay ayaa laga rabaa xeraale xaqiis inuu geeyo oo li degmada la sameeyey ama degmada laba nooc marka marka koowaad in reecadu waq hadii xeraa hoos tag jirtay reecadu waq wax laga siiyo ayaguna markii la dhisan reecadu wax ka siiyaan saxow walaba adeer waxa cun cun dhisa soomaa reer balanbal hadii waxa dhistaan way in reecadu wax ka siiyaan hadii ka soomaa way in kala jooga qaabkaas noocaas waa waxa la yiri hadii run maxaa lahay daba feed waxa la jiray taas laba daba ari loo feedin maamulka dhismaha lagu sheegay feedin buldan waxa ku hormarayeen Soomaaliland runtaas ku sheegay fiiri sadexkii Soomaaliya way kala guurtay Soomaaliya degmooyinka way kala tagtageen dadka waxa way kala guuray dhawaanshaha wixii Soomaalinimo ah waa isku imaanaa laakiin marka hore qofka fiiri haduu wuxuu yahay maqal jirtay in leeyahay inta aan seeran ma aha adigii adiga awgaanka saaran waxa aqoonsan yiri maxaan ku aqoonsan in qof ay aqoonsan ka horay degmada degmooyinka marka hore iyo deegaanada iyo qabaailku in is aqoonsadaan muhiim ah horta markii waad fiiri badweynaha aan 18 ka tagnay sano kale waxaan ka dhiseen shirar oo golo deegaan ah waxa la isku haystaa gaal jecel iyo jecel iyo nimaliyada iyo xawaadle ugu aska dhintaa laan xariistay wuxuu yidhi nimay dhageysta dadkaani waa isdila maalin kasta hadda waxaanu samayn karo dhahaa asaa go'aan gaaray waa la joojiyay dibashin saxa u baahan oo yiri oo saxa macni oo ah weliba xawaadlihiis la hadla xawaadlo garta u fiirso garta inuu hiiraan kaliis lahayn u fiirso xawaadlo garta badweyn kaliis inuu lahayn xawaadlo garta in leeshan la degan yahay oo isiga wax noqonayaan dilka maanta soo socanaa ma fahan u fiirso marka in ilaa badweyna waa la waleeyay inuu soo baxdo xawaadlo uu garto gaajicna uu soo garto xawaadlo kaliis wax noqonayaan gaajicna kaliis wax noqonayaan jajeelan uu garto saddexda markay is gartaan in runtu isku yimaado inama ilaa makana ilaa makana ilaa degan oo dadka qaar go'jeer u yaqaan laakiin makana makana ilaa beelaha noocaas oo degan marka hore is aqoonsi in la dhacdo is aqoonsi aad ma ku dhaco odayaasha runtu isku sheegan bisel la gaara bisel noocaas markaas la yiraahdo badnaashaan isku hayna marka golayaashan isku sheegan golayaashani adeegay qabtaan ma ahani siyaasi ma aha u fiirsada ahaan barnaamijkeeni dood wadaag oo ay martida noogu ahaayeen wasaaradda arrimaha gudaha federaalka agaasime yaxye wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka agaasimaha dibeeshiisiinta maxamuud xaashi maama misbil oo haween ka socoto gudoomiye ku xigeenka degmada caabudwaaq mudane liibaan adeer haaraay oo ururada bulshada reydka ka socdo iyo gudoomiye xamdi oo ka socota dhalinyarada halkaas ayuu noogu xiran yahay barnaamijkeena wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dareenkan iyo xaqliga intay kala durugsayeen damirka xasuusto iyo diiwaankeena ugu taal diiwaankeena ugu taal diiwaankeena ugu taal diiwaankeena ugu taal allah deeqaha baxshe dadkuna kala hooda badan inaan samir laga degdegin inaan loo duudin wax maqan wixii dihin lagu fikiro durusta waxaana baray durusta waxaana baray